ururka MG Group ayaa deeq xoolo ah gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii waxyeelladu ay ka soo gaadhay duufaanadii ka dhacay gobolka Awdal. Warbixintaasina waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude oo jooga magaalada Boorami. MG Group oo ah urur ka dhisan dalka dibadiisa isla mar ahaantaana loogu talagalay in lagu caawiyo ama lagu kaalmeeyo dadka ay hayntoodu yar tahay ayaa deeq xoolo nool ah gaarsiiyay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay duufaantii 19-kii May ka daaday qaybo ka tirsan gobollada u dhaliya Salal, taas oo waxyeelo badan u geysatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Goobtan lagu bixinayo deeqda xoolaha ayaa waxaa goob joog ah gudoomiyaha ururka MG Group Mudane Axmed Nuur iyo qaar ka tirsan noostambeedka ururka MG Group iyo waliba hoggaanka dhaqanka gobollada u dhaliya Salal iyo qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Baki. Qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Baki oo weheliyaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay duufaantii Sagar ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta ururka MG Group deeqdan xoolaha ay soo gaarsiiyeen maanta. Laakiin jeebadiinni wixii ay gaadhay yaa noo soo hoolateen. Nin baa maamaa wuxuu yidhi soddoday waxay haysana way haysaa, waxaynay hayna way haaban doontaa buuri. Waxaad noo haysaana waad noo soo haabateen, waadna siiseen. Waxaydaan noo haynina kolley waad nagu daba joogaysaana waadna siin doonteen haddii ilaahay ka dhigo. MG Group waxaana leenahay ilaahay jeebkuwaa jeebkooga Allah barakeeyo, dadkoogiyo diir waxay haystaa mana Allah u barakeeyo. Anana waxaanu nahay dadkii loo keenay deeqaha madaxoogii boqolkiiba boqol ayaa nagu mahad celinaynaa dadkaasi noo soo tahliyadeeyey ee jeefka gacanta noo soo geliyey. Annagoo ah dadkii xoolahaas la siinayey waxaanu mahad celinaynaa LG Group oo ah dad qurba jooga oo walaalahaya oo ka damqaday dhibaatadii ku dhacday dadkii duufaantii Sagal ay ku dhacday. Dhankooga hadalka waxaa qaatay qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka gobollada u dhaliya Salal, waxayna uga mahad celiyeen ururka MG Group sida ay deeqdan xoolaha u soo gaarsiiyeen. Khayr Allah siiyo, waan u ducaynaynaa kuwa keenay, kuwa la siinayana Allah u barakeeyo, intaa sheegay waxaan leenahay Ilaahay ni barakeeyo, Ilaahay wax baraka lahayn digo, kuwa kale Ilaahay khayr ugu bedelo. Dadkii ay duufaanta xoolaha ku dhacday la siinayay oo ay walaalahooga MG Group ku soo taakuleeyeen, insha Allah hadal badin mayne intii soo dirtay xoolahaana Allah u barakeeyo. Ilaahay maadii weeyey in badan baa maaragtaa la sugay, kuwa kale oo badanina way imanayaan haddii Alla ka dhigo. Waxa Ilaahay maadiya dadkaasoo bixiyey xoolaha aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Qurbajoogii MB Group UK oo gudoomiyahoodu hoggaaminayo oo rag iyo dumarba leh ay maanta halkaas ugu qaybinayaan oo inaga ajiibeen codsigii. Sidaasi si la mid ah iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta ururka MG Group ee gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee ururka MG Group, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii ku caydhoobay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan buuraleyda iyo xeebta, dadkii ku farabaxay ee xoolahoodii duufaantii ay qaaday, wixii Ilaahay qadaray ee gacantayadu gaadhay maanta halka lagu gudoosiinayo. Aan waan salaamayaa dadka halkan isugu wada yimiday. Wax badan la odhan maayo ma odhanayo, hadalkii waa la dhameeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka maanta la siiyey sooryada yar la siiyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxoogaa qadar xoola ah loo keenay. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu miisaanka sanadka u saaro kuwii soo bixiyey. Idinkana Alla waxaan idin weydiinayaa inuu dhibaatadii idinka kor qaado, allunbaa kor qaada. Wax yaroo la isa siiya waxba ma taro, laakiin waa damqasho, waa dareen iyo dhiig soo kiciya ummadooda. Haddii aad bixinaysaan oo aad sadaqada saa u bixinaysaan, waxaa idiin fiican war dadka cidda aanay cidina marin inaad siisaan. Bagabadii hadalka waxaa soo afmeeray isla mar ahaantaana la dardaarmay dadkii ay gaarsiiyeen deeqdani gudoomiyaha ururka MG Group Mudane Axmed Nuur waxa uuna tilmaamay. Waba sheegeen inaynu qaybino qaybtii koowaad, waxaan u kala dhigaynaa qayb koowaad, qayb labaad iyo qayb saddexaad insha Allah biidmillaahi kariim, oo ay ugu soo talagashay MG Group ee dadkoodii walaalaha ahaa ee ay ku dhacday duufaankii, oo dareen gaar ah ay ka muujisay inay wax la qabtaan ama ay la qaybsadaan xanuunka ku dhacay dartii ay wax la qaybsadaan.
maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa 20 qof ee ugu horeeyay insha Allah biidmillaahi kariim oo ka yimid gobolka Bakii iyo degmada Bakii iyo hareeraheeda kuwa kalena waan ku xigsiin doonaa insha Allah biidmillaahi kariim si kastaba ahaatee qaybinta deeqda xoolaha ayaa ku soo beegmay saxili baahi aad u weyn u qabeen dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay duufantii sagar wajaamac Hussein Jaamac Dude Somali Cable TV gobolada u dhaliyay